وسيرك أرهمها قدها يا سوماليا أحمد معلن فقيه أيا وحا وشيغي إني سومالي لان أقراطي من نماذا ودنك سوماليا هشيسكي لغو سوغاري مغالة جبوتين ووهامي تاريخي يا كاسي أو لغا شقين أيو من نماذا يوذا جيرك هرغيسي أيو مقدشو تانينا وحا أي داها كرغيسا سيربادان وكدوغان هشيسكا لغو صحيحاي مغالة جبوتي حارون تودن كاسي محايد تهي سببتا أي سوماليا أوچي بيسي قوضبك تضباد أي كوحسن ورمرتيات كأي لبادا لنعكلا صحيح دين وربحنتين أنها أي نكسو كوبين iyadoo kulan ay ku yeesheen Soomaaliland iyo Soomaaliya sanadkii hore ee 2023 dhamaadkiisii ayaa 29kii bisha waxa ay kala saaxdeen warmurtiyeed ka koobnaa 7 qodob kaasi oo ay ku sii amba qaadayeen wada hadallada inkasta oo kulamadii hore ee Soomaaliland iyo Soomaaliya dhexmar jiray ka duwanaa shacabkuna su'aalo badan iska waydiinayaan xukuumadda Soomaaliland aanay ilaa iyo hadda ka hadlin faahfaahin ka bixin ayaa waxa laba maalmood kadib uu heshiiskaasi u cuntami waayay dawladda Soomaaliya iyadoo oo jibisay qodobka 7aad oo ahaa hadallada siyaasadeed ee kicin kara dadka shacabka ah sida oo kalena xanafta leh inay iska ilaaliyaan sidoo kale waxa ay dawladda Soomaaliya jibisay qodobka 3aad oo ahaa in la fuliyo wax kasta oo ay labada dhinac ku heshiiyeen tanina waxa ay ku soo beegmaysaa laba maalmood kadib markii heshiiska iyo warmurtiyeedka ay kala saxeexdeen Soomaaliland iyo Soomaaliya haddaba maxay tahay hadallada uu warbaahinta mariyay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo dhinacaasi u saxeexay heshiiska ma Soomaaliland ayaa midnimo qaadatay mise waxa jira siyaasad kale oo ay Soomaaliya waqtigan haadirka awadato gurfeynteenan hadii aynu ku eegno dhinaca Soomaaliland iyo qaadashada midnimada Soomaaliya ayaanu mardhaba mas'uuliyadeeda qaadi karin madaxweynaha markaasi talada haya iyadoo ay tahay go'niisu taaga iyo inay Soomaaliland la soo noqoto xornimadeeda go'aan shacab oo aanay ciidina waxba ka bedeli karin taasina waxay daboolka ka rugaysaa inay riyo maalmeed tahay cid kasta oo ku riyoonaysa mar kale inay midoobaan Hargeysa iyo Muqdisho inkastoo uu yahay aamuska mas'uuliyiinta Soomaaliland iyo diblomaasiyiinta ku metelaysay wada hadalladaasi mid shaki badan muujinaya hase yeeshee ma qaadan karaan midnimada Soomaaliya maadaama oo ay tahay go'aan shacab oo waqtigan xaadirka ah aanay ciidina waxba ka bedeli karin Dr. Suudna Aadan ayaa sheegtay in aanay joogin meel Soomaaliland lagu iibinayay sida oo kalena ay tahay warar waxba kama jiraan oo shacabka Soomaaliland lagu majaro habaabinayo kuwaasi oo haba yaraatee aanay iyagu waxba ka ogeyn waana diblomaasiga kaliya ee ka hadlay wafdigii Soomaaliland metelayay ee ka qayb galay wada hadalladaasi wasiir fiqih ayaa waxa uu isaguna daaha ka rogay inay Soomaaliland midnimo qaadatay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya isaga oo sheegay heshiiskaasi inuu ahaa mid taariikhi ah Soomaaliyana guul u soo hooyay oo ay mar kale ku midoobi doonaan Muqdisho iyo Hargeysa oo waqtiga kan ay u arkaan siyaasiyiinta majaraha u haya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya midnimada Soomaaliland iyo wadanka ay ka taliyaan inay si fudud ku soo celin karaan taasi oo uu warkooda u muuqdo mid dheeldheel iyo dhalanteed fara badani uu ku dhex jiro dhinaca kale haddii la eego shacabka Soomaaliland meesha ay taagan yihiin iyo siyaasiyiinta Soomaaliya meesha ay ka fikirayaan ayaa ah laba aad u kala fog maadaama oo ay waqtigan xaadirka ah jabiyeen laba maalmood uun kadib heshiisyadii warmurtiyeedkii ka soo baxay Jabuuti shirkii ka dhacay Soomaaliya ayaa dan weyn kaga xiran tahay in ay Soomaaliland la hadasho iyo sida oo kale in laga heshiiyo muranka madax bannaanida ee 2-7 sannadood ee ugu dambeeyay soo jiitamay hase yeeshee shacabka iyo weheldheereyaasha Soomaaliland ayaa waxay soo jeedinayaan in la joojiyo wada hadallada Soomaaliya maadaama oo aanay Soomaaliya xeerineyn labadii gobol ee 6-dankii isku biiray oo kala madax bannaana iyo gobonimadii ay Soomaaliland xilligaasi samaysay ee ku doonaysay 5 Soomaaliyeed iyo sida oo kale dawlad awood badan oo geeska Afrika ay ku yeeshaan xukuumadda Soomaaliland ayaa la filayaa inay jawaab ka bixiso hadallada ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyadoo shacabkuna ay su'aalo badan iska weydiinayaan kulanka ku dhex maray madaxda Soomaaliya iyo Soomaaliland magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi